ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabadan ducada ah xuskana ah aan ku xasuusanayno marxuum cabdiraxmaan yariisow isuu kaay keenay allah u naxariisto cabdiraxmaan yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisii iyo naxariistiisii ilaahay siiyo inuu ilaahay siiyo caa'iladoodii qoysaskoodii asxaabtoodii iyo kooligoodiiba waxaan leeyahay samar iimaan allah kulligeen naga wada siiyo waa laga hadlay marxuum cabdiraxmaan yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran maanta waanu isugu nimid baroordiq ma aha waa duco waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna cabdiraxmaan iyo holwadeennadii xafiiska kala shaqaynaya agaasimiyaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen gacanka xaq daran ayaa dishay ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawac oo caafimaad buuxa siiyo hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum cabdiraxmaan waxaan ku darsanayaa cabdiraxmaan wuxuu ahaa haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaan ah waa dadka yar oo dalkan ku haray haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo waddaniyadda waxay tahayna waa qofka ugu horreeya yuu ahaa waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan soomaaliya keliyana maahi waa caalamka oo dhan waa nala qabaan waa laba dhaqan oo kala fog dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto inuu ka shaqaysto waa dhaqan jira oo caalamka dhan ka jira dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega oo aan ka arkeenno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay haddaba qofka danihiis u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shaqsiga ku fushado inuu helo hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo ee cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah wuxuu ahaa nin naxariis badan wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaqsiga xoolihiisu uu ilaashado maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya waa mas-uuliyad ummadda loo hayo waa mas-uuliyad lagu aaminay wuxuu ahaa nin aamin ah wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin wuxuu ahaa geesi marna aan gaban meel kastaneed u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego uuna ugu wacyigeliyo adeegan u gaarsiiyo macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah u lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u sameenno dalkeenna iyo dadkeenna u sameenno isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caayiladiisa qoyskiisa la joogo shaqo wanaagsanna helo wuxuu arkayay isagu hadduusan qaban yaa qabanaya maxaa yeelay annagu dalkaanan leenahay dadkaanan leenahay haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya
فكر كو أمسنا كاسو أها إلهي هون حريستو وحنو قبا قايا شعبك الصومالي ملك ستي جوغان إنا كقادة نو جيس النمو وحي داعي إساق يكوي هوري أو هوري وشهيدي إيسان مرنا نغدالين قلبي جب أو أن حوجنو وحي أن هوري ودني هدين قطو أمني إنا كشقين نو هدين قطو دلكان إنا هرمرين نو وحن أشيغا يا قويسكي وكتغي المهني وهي وحن واجبة إنا كورقب نو إنا نوغان نو وأن أبوحي نو بوسكو قويسكي سه إيوه قويسكي يا كتغي قفكستو أوشي هيدي ونغتر سنة عدوغا نهاية وأن دقال كوليجر نو وحن سو سعودي مددير مرحالة بدن نوا سومري أوكال دوان وحي تاقيه إني سقرحيان إني سقرحيان يتاقيني مركي أي أبا بعدي قوائين إذا ماذا نجيس ياشا أو هذا مركي قدام بيسي كقب صدين محان كورا هذا برهر إيو مبارك إيو أو ديقلي وما بعدي كرا لكن إني قف مسكينة أو وحبا قرريني أي كسو نحضران ذاتك أو نوعك أو قار كود أمنا حريصان إنو ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo hal doorkeen ay ku dhibaateeyaan waa meeshii ugu dambeysay inaan xoojino la dagaalankooda inaan adkeeno amnigeena inaan adkeeno wada shaqeynteena iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxino aan ku buuxino geesinimo iyo adkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharci inaan ilaalino stadium kan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Umar Usmaan Cabdiraxmaan Yariiso yaan ugu magac darnay sacrifice ku soo maray naftiisa uu huray waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan qof kasto oo halyeey ah oo wadankan wax ku kordhiya contribution sameeyana sidaas yaan u xasuusanayna insha Allah haddii Ilaahay raahdo waa ka adkaanayna cadawga meel kasta ay joogaan waa ugu tageen haddii Ilaahay raahdo waxaan ka qaadeyna wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaa ka qaadeyna wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.